Soomaalilaanay bal jawaabo aan jiroon jalkadeedu nafta weyn jirabtahay xal aan loo jilbalaamin laga maydhin jidhaamo jarihi ma iftiimo jamhuuriyaddayda barakaysanay jidku kaama habaabo ubixi jiilkaniyo dhallintii joogtay gaabi jeembadeen siyaasad way jeedatay jawareere maxaan jawinaadin jawareere jawareere ubixi jiilkaniyo dhallintii joogtay gaabi jeembadeen siyaasad way jeedatay jawareere jawareere maxaan jawinaadina ummadayda ay joogtaan dukumaan jirtay hadba jilba hoggaanka u soo joogsaday waa wareegtay jagaalo jaaniskoodii halloomin ummadayda ay joogtaan dukumaan jirtay hadba jilba hoggaanka u soo joogsaday waa wareegtay jagaalo jaaniskoodii halloomin barbaarta waa wareegtay jagaalo jaaniskoodii halloomin iyo wadaan jiriyo juuti lagu ballaamay ninka jaaray xigaagiisa ee jaanta rogay isna jabaalan bannaan jeexawga hoydaasuu jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon jamhuuriyaddayday soo jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon iyo wadaan jiriyo juuti lagu ballaamay ninka jaaray xigaagiisa ee jaanta rogay isna jabaalan bannaan jeexawga hoydaasuu jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon jamhuuriyaddayday soo jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon xornimada jidkeedaanoo jaanta dhigay nin jeclay si uuma joojo yoolkayga qaaran kursi jinjinadiyo jaari uma fadhiyo jamhuuriyaddayday kursi jinjidadiyo jaari uma fadhiyo xaqiiqa xornimada jirkeedaanoo jaanta dhigay nin jeclay siiyo uma joojayo kayga qaaraanimo kursi jinjidadiyo jaari uma fadhiyo jamhuuriyaddayda kursi jinjidadiyo jaari uma fadhiyo aanu jecel dadkaygo qalbiga ka jira ninka jexe xolaahan ujiheynayaa ninka jexe xolaahan ujiheynayaa jidhka soomaalila waa la igama jaro aanu jecel dadkaygo qalbiga ka jira ninka jexe xolaahan ujiheynayaa ujiheynayaa ninka jexe xolaahad ujiheynayaa jidhka soomaalila waa la igama jaro iyo wadaan jiriyo juuti lagu ballaamay ninka jaaray xigaagiisa ee jaanta rogay isna jabaalan bannaan jeexawga hoydaasuu jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon jamhuuriyaddayday soo jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon iyo wadaan jiriyo juuti lagu ballaamay ninka jaaray xigaagiisa ee jaanta rogay isna jabaalan bannaan jeexawga hoydaasuu jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon jamhuuriyaddayday soo jabkiise waraha buuku jaarkii ma noqon